laha arlada adil lagu aminu umma dawo shaqeyi yo adega laga dego awodiyo dulqaad awodiyo dulqaad ee halaan aya laga raba awodiyo dulqaad awodiyo dulqaad ee halaan aya laga raba ay sooran idinkuma arkaysi ehelashibo ay sooran idinkuma arkaysi ina adeeso alaab guu niyo macna maanta umadan oo macnaha beenta san sheegaas iska dhaaf nin weyn waata xilmaanimo iska tilmaamo ay xilmaan ay islato niyo waxyaaba qaar adeeso suubiyaaso maanta umada beenta san sheegaas iska dhaaf maanta in macnaha oo wadanka dhexdiis asbeenshow anka noqtay bad haddana suudisan ka seeti umada suudisan ka seeti waxaas taray macnaha maanta waxaan siin soo deeyay magaji si Umar Matooran siin soo deeyay waxaan siin soo deeyay magaji si Yusuf Qababi iyo malkinka baahan adan in beel loo waato in beel la keen sheegas la waayta beelna meesha ma ka beega maas nin runta keen sheegas waaysanta nin ahdi iyo balan iyo wal iyo toona le ma ato ilaahayna ma ka absadaa suulibo Umar Matooran macnaa hirmaashidiis waxa san hirinyaa ninka nabadoonka ah walaalayo macnaa Umar Maxamed Abdi Abi Karwali asan hirin qabsatay waxaas taray macnaha maanta xibil gudoomiye degman siin ka dhigay xibil xibil siin weele maanta astari wixii dhan been inaga dhan been sanga sheegtay beentana macnaha maanta faa'iido ma lahan been waxay ku horqoyaasay mabda'gay ku horqoyaasay dadnimada ay ku horqoyaasay hadatan iska haysta way anay runta hadii kii sheego dadkan oo macnaha on baanta sa sheegas iska dhaaf Umar Matooran si soo deeyay hebel hebel si soo deeyay hadda malkinka baahan sagaalka bilood adab iyo naamuska dhamaysadii ilaahay karaan noqdo umada been sa sheegas iska dhaaf awlaha arlada Bye.